waxaa loo dhigaa suuqa xoolaha aa loo dhigaa si uu ka saayan waayo geelka lamidii suuq dhexdiisa laga soo baxsaa xaggaan ii geeni geel afar ayigis hal su-aal raana kuu diinta su-aashan kale ada asna waa jigsan su-aal weydiin raa haye anaga gorgorsorankana sama ratiga marka rarka la barayo maxaa la yidhaha ya ratiga marka rarka la barayo maxaa la yidhaha siminar si rati siminar alla markaas waa la barooyaa si loo fadhiisihaayo waa dheeri markii fadhiisihaya hataa saa rati siminar marka ku waxaa la saaraa geedka adis dhaho waa laga dejiyaa dhinacan asubadanya iska wadaa usaa ku dhahaa dhinacan asubadanya camal asdaa waa dejiyadan dhexdaa saaray haddii geeska subada isku dhahaa markii ay heer xamar weyne labadan dhibaad waxaan dhiibanaa nin tartanka aad iyo aad ula socod jiray oo aad iyo aad tartanka usoo waday oo halgamaa weyn ah xagga tartanka ramadaanka degmooyinka waa cdiid cabdiraxmaan labadan dhibaad waxaan oo kusoo yasaadan su-aalaheena ayaa markaasi break time lamadan dhibcood waa loo dhiiba dawaca kadiyo mana allah hal dhibcood kala feeta hal dhibcadna jamca ma dhibena si wareega si cawal sagaal saa ugeeya yarmaroon wal xaggeeya wal axmaroon xaggee joogaan waxaa ka fiiriyeysiin iyadoo la fadhiyo oday waxaa fadhiya heer xamar ah nin labisana u yimid taaya u xiran masijaakana waa la wataa tay dadka ma fahmayaan mujalci dadkan adalay dhadhashteene suut ayuu ka saarayan dadka amar walahi tay ma ogaanin tay cayma oy iska firiya wixii fol bilaay tay suud waay vromo tay vromo mraadi waay ilaa kaas amar si u jeclahay amar duqyaas waxaa siina maxuu ahay warinaadeer ay maxaa jiraa waxaan jiranayay yaa jiran vromoan jiranayno sahal waaye kaas sarta lamana dabaq maaragta oo gadaashaana ku taal fadiid aa kaliixi
وكل حسن جنود إنك هذي ماهي ما كهر إيمادي لوقا كبيعي فك بحد جيدا كلا جلي جيدا كلا جلي لن يجوه لن يجوه شو بقى كنا عجالة شو بقى كنا عجالة من إنك جامن هو استيس كتاب أكل ليه جيت كمان قد جامن ماشي أكل ليه فري لا من كم يشكو عدين ما تاني أتفل لا وش إنك لعب أتفل ورودي ولاف جيت جوك ما نكت ها يجيت الآن كده حديدك ها أنا كبيه دوت كأن هذا من الدهان لا إله إلا الله أكفوه هي ها وانقري يا أيوب جرا أنت أيه إسقوس هالكلام معها أيه هذا دكوس ما شاء تعب أنا أكديده أكديده صرت ملود ما نكت ها ملود إني عيد النكت يعني القريت نسوم يا زوما بعد نمن كل أغاني سان بنس من الحق محوي الناس إيش ولا بس تقول في ضام الجوع ويجيده هو يا في ضام كلام ملك أنت رمت وش يا سير بيل ما إيش أنا قام الكل سويت يا ما أنا أفول أف ما والله ما في أنا ولا سبحان الله والله سبحان الله